وريال وكمدي هاي عبد العزيز حسن إبراهيم وهاجا سمها بندق ميديا أيا شيغي إن أودي بنا ويا هاي أسكر كاترسن إذا ماذا هرمعت أو قيب أهان أها إذا ماذي أمنيغا عاصمة دسوغي أفرتني سيدي دي ساعة لصور دافاي كواس أو لغو أركي ما لها مهم كاي مقدشو وريا عبد العزيز ايا شيغي انو باهين اي برنامبحيدي اي سمييين قار كميد اه موادنين تا مقدشو او اي هركا عيين حبنا كاترسن ميدوغا مشارحيين تا او برتار اي حلك مدحوينها اي سوماليا لابد كون كوبي لاباتنكا كواس او هرو اعلاميي ان اي برنامبح نباداد ديگيان سوحفيين او كميد يهي ايا لغا قادي قلب كي اي برنامبحا كو دوبيين سيدو كلا وحال لجبيي موبايل او موقال كتوسكا اها ما داما عيدا مدو اي عريسنايين رساسنا اي كور او ريدايين ساي او كلا عيريان داتكي اسكو صوبحي عبد العزيز حسن إبراهيم ايا كهال ليا تعدiga او ايغسلاعان تا او اي او جيستين عيدا ما كاترسان دولادا فيلم كي ودنا او دوغانينو وحانو ييري عيدا كغاركا اه هرمعاد ايو هالكاس جوغي عيدا كي مركي اي نو ييرين وحاد عضي ان تليفون كي ايو انيجي اي وطين ay meel gooni ay geeyeen ay darbaxti iyo dil igu bilaabeen taliyahoodii ciidankoodii kulligood maaragtay ay isu keetageen ayagoo waxba ii reebanin zaid ii dilayeen ilaa ay xaalad mir dabool aan gaaro ciidamadii waxay sidoo kale sameeyeen telefoonkaygii ay iga jabiyeen waxay kale igu qasbeen inaan facebookiga ka kiciyo telefoonkooda oo ka ciyay laakiin nasiibunaag isla markii page-kii aan live ka ahaa waxa dhacday in maaragtay leegsaaro maaragtay editorkii oo sidaas muqaalkii ku bixi waayeen ay haddana maaragtay isla markaasna dhibaato kale isii geysteen maxaa beejkii oo admika ka ahayd ee lagaaga saaray aawadeed ay i diideen inaan dad wacdo ay i diideen inaan hadlo markastana qoribaadkiisa ay maaragtay ugu garaacayeen dhibka ugu badanna wuxuu uga gaaray sidaa dareemi kartaan wajiga iyo madaxa ay i geysteen isbitaalka tagay shalay waxaa qaadanaya hadda daawooyin ay socdo ayadoo saas ay tahay haddana xalay xarunkii markaa aan saaki soo kacay waa la soo kacay oo weli waxaa dhibana u ahay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa harmacad ururada saxaafadda ayaa marka dhibaato muuqata iyo mid qarsoon loo geysta wariyaasha ama xarumaha warbaahintu waxay codkooda isugu geeyaan dirista baaq ku saabsan xaq dhowrka suxufiga iyo saxaafadda xogayaha ururka Fesoj Faarax Umar Nuur ayaa ugu baaqaya dawladda inay wax ka qabato dhibaatada lagu haya saxaafadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay xaq dhowrka xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday Cabdiciis si weyn aan maanta wax loo soo gaarsiiyay marka annaga xukuumadda oo ciidankeedii laga sugayay inay wax fiican qabtaan oo gargaarsadaan maanta muxuu ahaa wariyaasha ayaa u dhaqmay sidii maartay bahalla amaba dad ka soo horjeeda oo cadow ku ah nabadda marka in Facebook wax lagu daabaco in kamera qof wato oo wax ku duubo wariye wax ku duubo dambi maaha life sheegaysay sidii rabo maartay wax u qabsan karaa ma hadduusan ka hor imaanayna nabadgelyada banaanbax waa banaanyahay in la banaanbaxa liir maaha in muxuu ahaa wariyaashana ciqaab kale la geliyo xukuumadda waxay saxiixday madaxweynuhu saxiixay xeerkii saxaafadda marka 17kii September heshiiska hadda wax lagu yahay oo ururada federaalka iyo maartay isugu imaanayaan dawladda dhexe isugu imaanayaan waxaa ku jirta in la dhowro saxaafaddana la dhowraa ku jirta xurriyad la siiyo haddii xurriyad la siin waayo marka waa waraaqad muxuu ahaa qalm muxuu ahaa khad ku qoran kaliya noqonaa maartay wixii lagu arko meesha waa sida baalalka dastuurka kala qaar badan looga boodo marka annaga haddaan fasashna waxaan soo jeedinaynaa in sharciga la dhowro wariyaasha qalabkooda ka maqan yihiin la siiyo Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka dhibaatada loogu geystay suxufiyiinta sida lagu baahiyay xogaha caalamka si looga badqabo dhibaatada soo noqnoqotay ayaa la sameeyay xeer dhaqangelintiisu ay labada dhinacba sidii loo baahnaa u dhowrin Nasriin Maxamed Ibrahim Mustaqbal Media Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.